halyeeyadii soomaaliyeed ee aanay soomaalidu xasuusnayn. Gabadhda yar oo nolosheeda oo dhan u hortaysa waxaa xaqiijin lahayd riyadeeda iyo tawadankeedaba, si loo waariyo magaca ay khasab ku tahay soomaalida iyo adduunka oo dhan inay xasuusnaadaan. Saamiye Yuusuf Cumar waxay ku dhalatay Muqdisho 25 Maarj 1919, waxayna la dhalatay 6 caruur ah. Hooyadeed waxay ahayd ciyaaryahanad hore oo dhanka orodka. Hooyadeed ayaana ku dhiirigelisay inay kasoo muuqato saaxadda ciyaaraha ee olombikada. Argagixii aanba naxdintii ugu darnayd ee aragtaa waxay ahayd markii aabaheed rag hooyaysan ku dileen jidadka magaalada Muqdisho. Abaalmarintii ugu horreysay ay ku guuleysataa wuxuu ahaa tartankii sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray caasimadda Muqdisho. Olombikadii Beijing waxay guddida ciyaaraha Soomaaliya u doorteen Saamiye inay uga qayb gasho orodka 200 mitir ee haweenka. Sannadkii 2008, orodyahanad dhuuban oo 17 jir oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb gashay tartankii caalamka ee olombikada ee magaalada Beijing. 2 lugood oo caata iyo dhar ay ugu daaqday haweeney Suudaaniyeed ah ayaa ka qayb gashay olombikada caalamka. Orodkii ayaa bilaabmay. Saamiye waxay ahayd qofkii ugu dambeeyay orodka, iyada oo la tartamisay haween kharash badan galay oo jirkooda ka muuqdo in tababar ka fiicdo, halka iyadoo aanay wax tababar ahani qaadan oo aanay macalimiin wanaagsan u joogin. Laakiin jamaahiirtii maanta soo xaadiray garoonka Beijing dhammaan waxay u sara kaceen sababaha jira awgood ay la soo kulantay. Saamiye markii ay kusoo noqotay waddankeeda halkii la soo dhoweyn lahaa waxay hanjabaadil kala kulantay ururka Al-Shabaab, kadibna waxay u baxsatay waddanka Itoobiya. Itoobiya markay in yar joogtay waxay go'aansatay inay ku fikirto tahriib. Saamiye waxay ka fikirtay si ay uga qayb geli lahayd orodkii 2012 ee magaalada London, laakiin may ogeyn dhibta sugasaynta ay leegtahay. Iyadoo tahriibkii ka bilowday waddanka Itoobiya siina martay Suudaan iyo Liibiya, iyadoo isleheed markaa badda dhaaftid waxaad tagtaa Italiya, laakiin halkan bay ku dhimanaysay Allah u naxariiste. Waxay ku geeriyootay badda Mediterraneanka 2012 markaa hankii ay lahaydna baddu way qaadi kari weyday. Qoraale oran jiray Jose Tatasella oo reer Talyaaniya ayaa ku qoray dhigane dhiganaha oo ah ha oran waan cabsoonayaa. Waxaa jiray dhigane kale oo uu ka qoray qoraal reer Jarmala oo la dhihi jiray Ryan Ha.